maanta oo arbaca ah waxaa degmada luuq lagu soo gabagabeeyey imtixaanka shahaadiga dugsiga sare oo ay qaaddo wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka soomaaliya waxaa garabkayga taagan maamulaha dugsiga sare ee degmada luuq ee maamule soo dhowow bal ka waran ee rajadiina sanadkan waan dhowahay awalan waxaan u mahadcelinay alla subxaana watacaala inoo suurtageliyey inuu maanta noo soo gabagaboobo nabad noogu soo gabagaboobo imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiga sare sanad dugsiyeedka 2021-2022 marka labaad iyo marka saddexaad awooddaas iyo kartidaas alla subxaana watacaala inoo hirgeliyey baa ku mahadsan marka labaad waxaan u mahadcelinayaa wasaaradda waxbarashada federaalka soomaaliya oo kaalin muhiim ah ka qayb qaadatay in imtixaankan maanta xaggan uu ka dhaco soo diyaarisay subafeesarada soo dirtay ayadana waajibaadkeedii qaran gudatay aad iyo aad bay u mahadsan tahay waxaa kale oo u mahadcelinayaa wasaaradda waxbarashada jubbaland oo ayadana kaalin libaax ee ka qayb qaadatay imaanshaha imtixaanka degmada luuq waxaa kale oo u mahadcelinayaa guddoonka waxbarashada degmada luuq oo runtii mudane aadan cabdullaahi aadan goomey oo runtii aad iyo aad dhaxd u cirtay waxaan mar kale u mahadcelinayaa macalimiintii dugsiga sare oo iyagana runtii 4 sano ee dugsiga ardadan soo haysay oo aad iyo aad ula soo qariibtay aad iyo aad u soo dhistay oo ahna runtii niman dhallinyaro ah oo aad iyo aad u firfircoon u dadaalhaya bulshadii iyo deegaankii aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa shaqada adag ay soo qabteen dhammaan macalimiintii soo wada bartay primariga iyo khaasatan kuwa dugsiga sare ee 4 sano ugu dambeysay ardada soo hayay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin waxaa kaloo ayagana xaggan ugu mahadcelinayaa waalidiintii ardada dhashay ee ardada maanta imtixaanka qaadanayso oo iyagana runtii har iyo habeenba la taagnaa in ubadkooda inay tayo waxbarasho oo fiican helaan waxaa kaloo halkan ugu mahadcelinayaa maamulka gobolka oo iyagana kaalin lixaad leh ka qayb qaatay imtixaanka imaanshihiisa cid alla cid alla ciddii ka qayb qaadatay imaanshaha imtixaanka gobolka iyo degmadaba aad iyo aad bay ku mahadsan yihiin waxaan rajaynaynaa insha allah sanadkan marka hore waxaan guul u rajaynayaa dhammaan 35,000 ee arday ee soomaaliyeed ee sanadkan qaadatay waxaan wada rajaynayaa guul dhammaantood kuwa baasa allah ka dhigo annagana sanadkan insha allah guul baan u rajaynaynaa ardadeenna kaalin fiicanna waa rajayn doonaa insha allah qaar ka mid ah ardayda sanadkani u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga dugsiga sare ayaa garabkayga taagan waxaana wax ka weydiin doonaa dareenkooda sida uu yahay ee soo dhowow bal ka waran ee dareenkaaga iyo imtixaamkan waxyaabaha kaaga dhignaa bismillaah magacayga waa anifse macaane dhammaantii waa idin salaamayaa waxaa idinku salaamayaa salaam qiimaysan qaayaysan qadari mudan laga soo qabanqaabiyey fasalka 20-aad ee dugsiga sare luuqganaane salaan kadib in anagoo ah ardayda soomaaliyeed ee qaadanaysa imtixaanka shahaadiga waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan wasaaradda dadkii ka qayb qaatay oo imtixaankeenina si nabad leh ku qaadano degmadeenna sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa macalimiinteenna waalidiinteenna sidoo kaleeto waxaan u mahadcelinaynaa ilaaliyaasha imtixaamka askarta qaranka ee wax walba u soo kalahaysay annaga darteenna dhammaantiin waa mahadsan tihiin bismillaah ilaahay waa mahadiska leh subxaana watacaala marka koowaad inoo suurtageliyey maanta inaan soo gaarnay gabagabadii exaamkan runtii waxaan soo wadnay waxbarashadan ama hayaankan meel fog baan ka soo bilownay ilaahay baana ku mahadsan waxaan maanta noo gabagabowey imtixaankan oo muddo aan wada sugeynay ilaahay baa ku mahadsan marka koowaad waxaan u mahadcelinayaa dhammaan howlwadeennada wasaaradda dadkii ka shaqeeya howshan ay qayb ka yihiin maamulka gobolka degmada ciidamada iyo dhammaan cid kastoo ka qayb qaatay si gaara bahda saxaafadda runtii dareenkayga ma soo koobi karo waa dareemi kartaa muddo waxbarasho aan soo wadnay heerar kala duwan iyo caqabado maanta inaan nasiib u yeelanay gabagabadii inaan soo gaarnay rajadanadu waxay tahay mar kasta qofka bani aadamka waxaa laga doonayaa ilaahay inuu wanaag ka fisho qof kasta wuxuu ilaahay ka fisha ayuu ilaahay siyaasadu xadiisul qudsi ku leeyahay marka ilaahay waxaan ka rajaynaynaa dhibco la keena ama degmadan ay keento kuwii ugu sarreeyay inaan sanadkan helin ilaahay baan ku xamdilaynaa guud ahaan
امتحان كي شهادة جاه وإقادة يسوي وزارة وحبرشة حكومة دفتر الكسومالية أيار لغو وضع ما أنتوا أربعة إنه سوق جاب جابوه قبل كجدو وحوكم ذي هاي قبل هذا امتحان قصيدة توس كه إقادة نيا عبد النور عثمان عبدي شبيل تي في دقم هذا لوق شركة هرمو تلكوم وحي معاميش هذا أسميسا قيمة دميس بلاران حرموين كإنترنت كا يكارك كو هذا الكيادي كأنفع بلاس حرمادة عصوب إيه لباتن إيشان تسنتي وحا لقديقي أفر بقولو إمبي إيه 8 دقيقة أو كو هذا الكجودها حالك حرمادة بوينت 5 كان لقديقي سيداد بقول إيه كنتون إمبي إيه 6 دقيقة أو كو هذا الكجودها xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo konton fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 120 fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo dhab boqol oo farriin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha